wajiga labaad ee shirka wada tashiga isbeddelka cimilada ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen wasiirada bay'ada maamul goboleedyada, agaasimaha guud ee agaasinka isbeddelka cimilada, xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Ahmed Yusuf Ahmed ayaa marka hore ka hadlay. Wadamada LDC-ga oo Soomaaliya ka mid tahay ama wadamada Least Development Countries-ka waxaa laga sugayaa oo United Nations Convention on Climate Change uu ka sugayaa waxa la yiraahdo NDC update. NDC update-na waxa weeyaan inaad soo sheegtid shanta sano ee soo socota, for example hadda 2020 ku jirnaa, 2024-ka ama 2025-ka shanta sano maxaad ka qabanaysaa, ama 2015-ka sano soo socota arrimaha isbeddelka cimilada. Annagoo raacayna WHO guidelines-keeda caafimaadka, inaan report-ka qaybtiisa koowaad halkaa ku daafurnay, kana waa kii labaad. Dankooda qaar ka mid ah wasiirada bii'ada maamul goboleedyada ayaa soo dhaweeyey shirkani iyo waxyaabaha looga hadlayo. Fikirkeeni, aqligeeni iyo garaadkeeni waa hal rabaa inaan isku geyno qaabkii lagu aasaasay ilaa waxa la yiraahdo Environmental Policy of Somalia. Markaas kadib ayaa wacyigelintii kale oo dadweynaha fahamka iyaga ka qabaan environmental policy-gi ayaa lagu xejin karaa, heerba laga soo saari karaa, waxa dhaqan galaya dalka iyo dalka matali kara ayaa laga soo saaray. Anoo ka wasaarad qorsheyn ahaan kulli anaga doorkayga waxa weeyaan inaanu tilmaano waxyaabaha muhiimka ah inoo ah iyo sida loo kala horeysiinayo. Wasaaradihii waxa jooga shaqada tooska ayay u qabanayay, oo hadda wax yar ka hor projector-ka layno saaray oo layna tusay liiskooda iyo dadka maxaa la yiraahdaay actually shaqadan uga shaqeynaya. Insha Allah annaguna xarid la garab taagnaan doonaa haddii la yiraahdo balbaahiyaha iyo wixii documentation aad u baahan tihiin iyo wixii hore looga qabtay maxaa la yiraahdaay ama report laga soo saaray haday noqoto, inaanu annaguna la garab taagnaana tiimka qoraya iyo maxaa la yiraahdaay tiimka ka shaqeynaya. Waa la socotaana wadankeenu yani hadda wuxuu u soo tilaabsanayaa inuu dabaqo istaraatiijiyadda adduunka isku raacay 2030 in la gaaro, yani taasoo tilmaamaysa in yani SDG-di lagu gaaro sustainable development goals-ka oo tilmaamaysa in dadku inay gaaraan isku filnaansho cunteed, isku filnaansho horumarineed. Marka anagana taasaan qayb ka nahay, waxaan rabnaa inaan sameyno qaabkan ugu yaraan in fiican uga qayb qaadan lahayn wax loo yaqaano zero hunger-ka, ama in la baabiyo gaajada lana yareeyo faqriga. Shirkani ayaa socon doono muddo 2 maalmood ah, waxaana inta uu socdo loogu hadli doonaa saameynta fatahaadaha dalka iyo abaaraha iyo arrimo kale. Suleyxa Qasiman Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.